waxaan jeclaa inaan idin xasuusiyo in gudoomiye walba uu ardaydiisa ku baraarujiyo in ay sameeyaan dadaal dheeraad ah iyo wax akhris badan maadaama marka jaamacadaha la furo kadib xaaladda coronavirus waxa ugu horeeya ay wajahi doonaan ay tahay galida imtixaanaadka taas oo runtii iyadana u baahan in markaasi loo diyaar garoobo waxa kaloon idin kula dardaarmi lahaa jaalayaal inaad ilaashataan midnimadiina iyo midda guud ee ardayda maanta adinka garab iyo walaal isku ah waxaadna ogaataan haddii maanta aad ku guuleysataan hoggaanka iyo mas-uuliyadda aad u haysaan ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata waddanka Uganda in aad Britain ku guuleysan doontaan midda aad jeclaan laheedeen inaad qarankiina u qabataan hadduu ay baqadaro